كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك شار فيديوغا مهاد سني وحاد نغلا سعطان سوم تي في سوماليا حفيز كي سبقالة مقدشو تبتان وحينوكو اغينا سيدا وراركينو غربات كدهواتين لباتوين حق علادها قبائل كدحدود ايكا تاغن قبل كشبالة دحي iyadoo dhinacyo kala duwan ay baaq u jeediyeen dhinacyada isku dilaya shabeelada dhexe ayaa waxa ay soo taraya dhibaatooyinka qabaailku ay isu geysanayaan degmada adale ee gobolka shabeelada dhexe iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka shabeelada dhexe ayaa muddo dheerba waxa ku dagaalamaya qabaailka halkaas dega iyadoo dhibaatooyinka ugu dambeeyay dhawaan ay isu geysteen arur dugsi quraan dhiginaysay oo adale meel u dhow iyo macallinkooda ayaa halkaas lagu dilay arintaas waxaa soo gaayn ugu carooday guud ahaan umada Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo wax garadka Soomaaliyeed oo badan ayaa baaq u jeediyay qabaailkan isku dilaya shabeelada dhexe in culad ay joojiyaan laga soo bilaabo sanadkii 2022 ilaa sanadkan dhamaadka ah 2023 inta u dhaxeysa ayaa in isku dilayaan shabeelada dhexe waxa muddo dheer ku kala dhex jiray sidii uu nabadeen lahaana geed dheer iyo geed gaaban baa u koray madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed markii la dilay ardayda iyo macallinkooda ayaa wuxuu soo qoray qoraal uu kaga hadlayay muddada dheer ee arintaasii soo bilaabatay iyo sidoo kale dadaalka dheer ee lagu bixiyay bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ayaa wuxuu u qoraa Allaha u naxariisto inta ku geeriyootay colaada kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeelada Dhexe waxaa loogu xumaada ah inay soo laabato colaada u dhaxeysa dadka walaalaha ah si adag ayaan u cambaareynaynaa waxaanu ku baaqaynaa in degdeg loo joojiyo dilka dadka ehelka waxaa nasiib darro weyna in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsanin lana daadiyo dhiig qof muslima iyadoo dadaal lagu bixiyay nabad iyo dib u heshiisiinta loona fadhiyay muddada dheer si loo soo afjaro xaaladaha culadeed ee shabeelada dhexe ka taagan waxaan ku baaqaynaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii cadale ee 25 November 2022 waxaan si laba jabaari doonaa dadaalada aanu horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara loogu gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanka kamana daali doogno nabadaynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee dhiigeyska daadinaya annagoo muddo dheer ku guda jiray sidii nabada ugu soo dabaali lahayn meel fiican soo gaarsiinay nabadna kala dhex dhignay in hadda arrintooda ay dib u bilaabato waa nasiib darro weyn ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya sawiradan idin muuqda waa dhibaatooyinka isku geysteen bulshada guryaha la gubay ardayda la laayay iyo macallinkooda iyadoo arintaas muddo dheer dadaal lagu bixiyay ayaana dadaalkaasi miro dhalin iyadoo mar waliba oo la heshiisiyo dib u bilaaba dilka dhaawaca barakicinta iyo guryaha la gubayo waxyaabaha ay isku haystaanna waxaa ka mid ah arrimaha deegaanka ceelbiyoodyada daaqsinta dhulbeereedka bulshada degan shabeelada dhexe dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa haddaba waxaa loo jeediyay eeda in ay isha ka fiirsanayso dhibaatada ka socota gobolka shabeelada dhexe waxaa loo jeediyay madaxda sare ee dowladda federaalka in sidoo ugu dhaqsiyaha badan awood ay u adeegsato dhinacyada isku laaynaya shabeelada dhexe ee dadka bermagaydada ah iska laaynaya culimada caruurta haweenka waayeelka iyo ardayda Soomaalida waxaa dhaqan u ah in marraba aanay bermagaydada iska laayneen taasoo hadda admoodo inay ka gudubtay xeendabkaas mar haddii bermagaydada layn lagu bilaabay arrintan oo meel kala duwan ay ka dhacday gobolada dalka tan ugu dambeysay oo ah cadale meel u dhow ay ka dhacday ardayda iyo macallinkooda la laayay oo loo jeediyay inay tahay mid ka baxsan xeerka Soomaalida dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daba waxa lagu eedeeyay inayna kala dhex gelin awoodna u sheeganin ciidan aan u dirin korno ay ka daawanayso qaabka ay wax ku socdaan waxaa loo jeediyay dowladda federaalka
sadoo ku dhaqsiyaha badan in ay kala qabato dhinacyada isku dilaya shabeelada dhexe dad badan ayaa hadaba walaac xoogan ka muujiyay arintan ka soo cusboonaatay gobolka shabeelada dhexe iyadoo dadaal loogu jiray guud ahaan sidii shabaab la iskaga dulqaadi lahaa in hadda qabaailka dhexdooda ay isdilaan waxaa lagu macneeyay in isdilkan qabaailka dhexdooda curyaamin weyn ay ku noqonayso la dagaalankii shabaab ee meel walba gobollada dalka uu ka socday dadka qaar waxay walaac ay ka muujiyaan haddii guud ahaan shabaab dalka laga saaro sida ay u kala badbaadayaan qabaailka soomaalida ee uu tan hore isu qaba waxay u dhigeen siyaasiyiinta qaarkood midda walaaceeda leh ee qof waliba wadnaha farta uu ku haya ayaa waxaa ka mid ah haddii shabaab laga adkaado ee dalka laga saaro sida qabaailka soomaalida oo dhammaantoodu wada hubaysan ay u kala nabadgeli karaan arrintaas oo la sheegay inay u baahan tahay dowlad awood leh oo kala dhex gasha waana madda taagan oo qof waliba walaaceeda u qabo haddii shabaabka hadda dalka ay ka baxaan oo laga saaro sida qabaailkaas ee soomaalida dhammaantooduba hubaysan ay u kala nabadgeli karaan soomaalida laga soo bilaabo 1990 oo dowladdii milatariga ahayd dhacday iyo 2023 inta u dhexaysa qabaailka soomaalida waxay yihiin dhammaantood kuwa wada hubaysan arrintaas oo keeni karta cabsida shabaabku ay ka qabaan hadda aanay hubkooda la soo bixi karin meelaha shabaabku ay maamulaan markii shabaab laga dulqaado guud ahaan shabaab dalka laga saaro sida ay ku kala badbaadayaan ugu maasantigeen daawashada tabintayada tabinta lamida intaynu ku wada kulmayno nabadgelyo.